xadiisku wuxuu leeyahay hal la abuuro fasiila. Timirtu waxay qaadataa sida la qiyaaso 15 sano. Meeshaan qiyaamada dhacday. Cid ka faa'iideysan mayso. Marka waxaan ka garan karnaa meesha xadiisku macnaheedu waxay yahay. بسم الله الرحمن الرحيم مغعي هو محمد داهر شيخ أساسها أن جيرمان هزدا هون إنفرمنتال أن سستينيبل ديفلوبمنتي وحن كفر حسنا هي مانتا إنا لكل مي حن نولاتو نرتا إيا نولاها كلا وحكا نحيا نور وحيالات وآساسية وامدة كوبات نرتو وعنتدا الدونك وحن نولاها كلا نرتا وحي كعونان علينتا كعونان مريه كعونان هار ويهار صدان مكاساسي يقولان نرتو نولاها كلا وحي كفائيدا noolaha kale sida insaanka bilaa aadamka xooluhu waxay soo dayaan wax la dhaho carbon dioxide CO2 CO2 waxa qaadata dhirta qaadata dhirtuna waxay soo daysaa oxygen oxygenkana waxa qaata noolaha kale ku nool marka meesha waxa kaaga caad meel kasto dhirta allo waxa shaki ku jirin in noolaha kale ama xayawaan ha ahado ama insaan ha ahado inuu meesha kaaga dhaw yahay ama uu ku nool yahay dhirtu marka waa noolaha ugu muhiimsan ee Ilaahay koonkan uu ku abuuray taas oo asal u ah wax kasto oo nool ah oo xayawaan iyo insaan wax kasto oo ahdo ugu dunool yahay marka dhirtu waxa la dhigi karaa waa noolaha ugu muhiimsan ee asalka ah ee Ilaahay koonkan uu ku manaystay marka waxa ay ku kala duwan yihiin kaliya ah dhirta noolaha dhirta iyo noolaha xayawaanka kale dhirtu waa noolaha aan hadlin laakiin dhirtu waxay leedahay waxay dhacaan bay leedahay dhirtu wax soo deysaa oxygen dhirtu waxay qaadataa mineral bay qaadataa dhirtu biyo ay qaadataa dhirtu waxay bixisaa wax la dhaho waxay bixisaa uma baxaysaa oo dhirtu buuro ku dhaco uma baxaysaa taas marka waxay ku dhiiltaa dhirtu inay tahay noolaha rasmiga ah laakiin waxa u dhaxaya kaliya xayawaanka kale uu dhaqaaqi kara laakiin dhirtu ma dhaqaaqdo dhirta la waayo waxa dhici dhowr wax oo muhiim ah koow waxa dhici abaar laba waxa dhici nool la'aan saddex waxa dhici nabaad guur dhul afar waxa dhici wax soo saarkii dadka oo wax soo saarkii beeraha oo yaraada shan waxa dhici xoolihii oo dhamaada lix waxa dhici wax la dhabay diversity litirkii xayawaanka iyo isku dheelitirnaa oo qaar ay baaba'aan toddoba waxa dhici waddankii oo noqda desert lama degaan intaas dhan waxay sababi barakac amni darro qax dhirtu waa quruxda dabeeciga ah ee Ilaahay ku manaystay koonk. Tusaale ahaan in hadda video aan dubaynaa inaan Instagram meel oo desert on dhihid lihiin nafteenu ma jeclaanayso. Waxaan soo raasaynaa meelaha dhirta ah. Waa quruxda. Labo, dhulka dhirta leh. Dhulkan dhirta leh waxay ku kala duwan yihiin kulaylka. Meel kasto ay dhirta allo, roobka ku badan, qabowga ku badan, raxmada ku badan. Meesha aan dhirta lahayn, nooluhu ma jeclo. Waa kulayl, waa qaxdi, ku kala duwan yihiin. Saddex, meesha dhirta leh madada waxay ku kala duwan yihiin amniga meesha ay dhirtu ay taalo definite waxa taala noolal meesha nooloshu taalana amni baa yaalla meesha amniga yaalana horumar baa yaalla marka meesha ay dhir meesha ay dhir lahayn waxa meesha ka cad gaajo iyo rafaad iyo kulayl iyo waxas dhan baa yaalla abaarta waxa kana oo asal u ah geedaha la jaro tusaale ahaan da wax soo qaadano waxaan arkayna Soomaaliya waxa la yiraahdo hore abaarta waxay ku dhici jirtay saddexdii sano marba dhici jirtay ama afartii sanaba sanadihii ugu dambeeyay waxaa la arkay abaartu inay soo laabanayso wan yar inay hor soo laabanayso marka abaarta waxa asal u ah dhirta oo la jaro oo dhirta markay la jaro qorraxdu waxay toos ugu dhacaysaa dhulka dhulku wuu uumi baxayaa marka uumi baxo meeshi wax kama soo baxayo markaas ku soo koobno khulaasa ku soo sameyno abaarta waxa asal u ah dhirta oo la jaro oo dhirta oo la jaro waxa yaraada roobka oo yaraada roobka yaraadana waxaan iska cad abaar inay dhacayso marka dhirta oo la jaro ayadaa the main ka ah in abaartu ay soo laabato waxa yaraan Soomaalideenu waa dad reer guulaa waa dad isticmaala xoolaha abaartu markay dhacdo waxa yaraan daaqsimihii xoolaha waxa yaraan meeshii biyaha biyaha markay yaraadaan ee daaqsimaha yaraadaan hariib isku soo guurayaan meeshii in yar oo ka jirtay oo raq aan naq la dhaho ama in yar daaqsimo ay ka jirtay isku soo guurayaan taas waxay sababi colaad colaad baa dhici marka colaadu waxay asal u ah abaarta marka dunida xagga Soomaaliya marka joogno marka colaada iyo abaartu waa laba marka isku xiran oo kala baan kala marmayna waxaan aaba ah colaada hooy maxaa hooy ama abaan dhigi karnaa abaarta ah abaarta colaada sababta inta badan ka ku nool meelaha dhirta leh ee geedaha ah farxad buu ku nool yahay
waxaana sababi qofku markuu soo arko wuxuu arkaa cagaar cagaar ee qalbigiisa waxay gelin raxmad bay gelinaysaa because noolu nal nool yahay laakiin qofka ku nool meelaha desertiga ama aan geedka lahayn kow qofku waa cadhaysan yahay labo qofku waa haraasan yahay saddex qofku waa kulul yahay afar qofku waa biyo la'aan shan qofku waa qof markasta ku nool nolol haad ah taas waxay asal u tahay dagaal inay sababto waxaa la isku leeyin biyihii waxaa la isku leeyin hadhkii waxaa la isku leeyin geedkii marka labada ruux nolol ahaan dhirtu waxay saamaynaysaa qofka psychologically qofka dabeecadiisa dhaqankiisa fikirkiisa dhaqan waxaas dhan bay saamaynaysaa xadiisku wuxuu leeyahay hadday qiyaamadu dhacdo oo gacanta aad ku haysatid fasiila fasiila waxaa la dhahaa timirta markii la jaro waxay yar ku dhex jiraa la dhahaa fasiila wuxuu leeyahay intay haddaad awoodid abuur beer ma dhihin xadiisku haddii islaatku ma dhihin xadiisku istaqfurlayso xadiisku ma dhihin qur-aan akhri taas waxay kugu daliil tahay dhirta qofka jarahaya wuxuu ka soo horjeedaa nolosha insaanka wuxuu ka soo horjeedaa nolosha xoolaha wuxuu ka soo horjeedaa nolosha xayawaan kastoo ilaahay abuuray dhirta waxaa ku nool shimbirihii dhirta waxaa ku nool duurjoogtii dhirta waxaa ku nool xoolaheena aan dhaqano dhirta waxaa ku nool human beingi marka qofka dhirta inta waxaa dheer yallan kugu daro dhirtu waxaa ka mid ta waxa la dhaho sadaqa jaariya qofka markuu geed abuuro rasuulku wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi qofkii geed abuura geedka waxaa cuni shimbirta wax kastoo geedka cuna sadaqa jaariya noqonaysaa sadaqa jaariya waxay ka mid tahay saddexdii waxay rasuulku sallallahu alayhi wasallam yidhi qofka markuu dhido camalkiisu ma go'ayo way soconaysaa marka qofka dhirta jarahaya completely wuxuu khatar ku yahay nolosha ayi wax kasta ama dad ha ahaado xayawaan ha ahaado shimbir ha ahaado wax kastuu lid ku yahay marka qofkaas waa cadowga koowaad bini'aadamka xadiisku wuxuu leeyahay ha la abuuro fasiila timirtu waxay qaadataa sidaa la qiyaaso 15 sano meeshana qiyaamaa dhacday cid ka faa'iisa mayso marka waxaan ka garan karnaa meesha xadiisku macnaheedu waxay yahay muhiimadda ay leedahay dhirtu cibaado ahaan yacni marka iyada ah waa cibaado waxyaalaha ilaahay agtiisa cibaada ka tahay marka waxay maxaa meeshan ka garan karnaa war haddii xitaa dhib aad ku jirtid noqo qof naafic ah oo ummadda wax tara xadiis baa wuxuu ahaa inaan leh khayru nnaasi anfacuhum linnaas oo macnaheedu yahay dadka wax ugu fadli badan qofka dad wax tara wax la tarana wax ugu muhiimsan geed la beero way ka faa'iidaystaan inta hore usoo sheegnay xayawaankii dhirtii dadkii xoolihii oo dhammaaka xadiisku halkaas ugu wada marna waa cibaado mar waa wax soo saar marna waa waxtar bini'aadamnimo waxaan u soo jeedinayaa soomaalidu in dhirta la joojiyo in dhuxusha sharci darada ah ee la jaraya la joojiyo waxaan inagu saa u leeyahay innagu aa soomaali markaan nahay nolosheenna waxaa asal u ah xoolaha iyo beeraha dhirta markii la jaro xoolihii iyo beerihii meesha ka baxayaan wax soo saarkii beeraha wuu yaraanayaa wax soo saarkii xoolihiina daaqsimihi way dhammaanayaan xoolaha iyo wax soo saarka inagu manihin dad warshadala manihin xoolaha iyo daaqsimaha xoolaha iyo beeraho yaraadana waxay kugu daliil tahay waddan faqriya waddan faqriyana wuxuu kugu daliil yahay bulsho barakacda amni darro fawdo iyo dhaqaale xumo marka waxaan u soo jeedinayaa qofka soomaaliga ah ee geed jarhaya si uu dhuxul u helo intaad ka heysa dhuxush waxaa kaaga khayrban adoo geedka faa'iidaysta marka baaqiga koowaad aan uga faa'iidsanayo barnaamijka ha noolaato wuxuu yahay bliase and bliase in la joojiyo geedaha sida sharci darada loo jarayo dhuxusha sida dircisada loo dhoofinayo iyo nabaadguurka dhulka lagu sameyn taas in la joojiyaan codsanaya si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxa noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama subscriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsanid